madaxweynaha Puntland Cabdi Weli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waan babaxayay dalka Belgium oo ay kaga qayb geli doonaan shirka Somali Forum oo dhexmari doona madaxda Soomaalida iyo beesha caalamka. Shirka ayaa furmi doona 16-ka bishan. Madaxweyne Cabdi Weli Maxamed Cali Gaas ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe markii uu ka babaxayay dalka, waxa uuna sheegay inuu ka qayb geli doono shirka u furmaya Soomaalida iyo beesha caalamka. Salaamiya dhammaantiin. Maanta waxaan safar u nahay aniga iyo wafdi la socda oo ka tirsan xukuumadda Puntland ee magaalada Brussels ee dalka Belgium, oo ka qayb galayno shirkii wadatashiga Soomaaliya oo loo yaqaan SPF Somali Partners Forum. Shirkaasoo isu imaanayaan beesha caalamka dhammaanteed iyo Soomaaliya looga wada hadli doono arrimaha Soomaaliya ee danaha Soomaaliyeed iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Shirkaas wuxuu dhici doonaa bisha 16-ka 17-keeda. Insha allah waxaan rajaynayaa inay wax wanaagsan oo guuli Soomaaliya iyo Puntland-ba ay uga soo baxaan shirkaas markuu dhammaado. Guul iyo khayr baan rajaynayaa. Wadankii oo nabada ayaan ka tegayaa isagoo nabad, insha allah inaan kusoo laabtana waan rajaynayaa. Intaas un baan safkay ku aadan yahay, degdegna waa soo laabanaya insha allah. Shirka hadduu dhammaado waan soo laabanaya. Saddex siyaadiyaa ira aad iyo aad waad mahadsantahay. Jamaal Ciise Maxamuud, Star TV, Garoowe.